walaalayaal ama santahay adiga dhammaan raadiyaha sida ogtahayba hadda goorna dhowr jir aan ka hadalnay khawaarijtu waxay isku dayayeen inta badan meelaha muhiimka u ah dadka soomaaliyeed ee deegaanada ay cadowgu haystaan inay ku sameeyaan ninka la yidhaahdo sida ceelasha iyo meelaha ugu muhiimsan oo kaleeto inay miinooyin geliyaan xalay waxaad ogtahay meeshii ceelkii ceelgaras oo ay dadka deegaanku biyaha ka cabi jireen inay miinooyin geliyeen miinooyinkiina ay ku kaceen booyado iyo dad shacabo meeshii jooga waaya haddii ilaa idinkii isku leyto khasaare nafeed ma jiro laakiin khasaaro maaleedaa jiro gaari booyadana waa meeshii ku qaraxday dhaawac yarna waa iska jiraa ilaa hadda wax dhimashaa oo gooniya kama jiraan gaariga qaraxa ay la beegsadeen yaa iska lahaa gaari gaari shacab oo biyodaansanayo ahaa waayahay dad shacaba oo haween ku jiraan in waxyeella soo gaartay sax miya damiinadu waa ogtahay hadee miina kacdo shacab iyo shacablaha midna ma taqaano dhanka cadowgaana inta dantooda keliya unbay fiirsanayaan miinadii miinooyinkiina meel kasta iyo waddo kasta ayay ku xiraayaan haddee waxaa la rabaa wixii kolleyto waa kacda miinada hadday kacdeena dad shacab unbaa wax ku gaareen miinadu inay ceelka biyaha ee degmada ku xirneed miya saxa mase waxaa la geliyey halka bannaankaah oo bayaduhu ay istaagayaan ceelkana waa ku xireen meesha hore oo baabuuyadu istaagayaanna waa ku xireen haye marka miinada unbaa kacday dhibaatadaasina geysteen ceelkii maxaa gaaray biyaha dadku ay ka cabayeen maanta ma shaqaynaa ceelkii nio waa uu shaqaynaa laakiin ninka la yidhaahdo sidii hore uu shaqayn jir uu shaqayn maayo dadkii shacabka ahina waxba kama qabsan karaan oo dee waa ogtahay dadkan shacabka iyagu ciidan ma ahan dad labada dhinacna dhinac ma ahan wixii meeshii ay ku gaareen inay ka cararaan unbay ku qasban yihiin laakiin isaga ceelka caafimaad ahaadkiisa wax unbaa ka halaagmaane weli un waa shaqaynaa ciidamada magaalada shabaab ka xoreeyey miyaa ku sugnaa ceelka marka qaraxu dhacay ciidanka magaalada shabaab ka xoreeyey ceelka laftirkiisa kuma sugnayn oo meesha biyaha iyo wuxuu ku qarxayeen laakiin magaaladii ku sugayeen waayahay ma waxaa la aaminsan yahay in ay miinada ay ahayd nuuca rumuudka oo ay meelaha ka dhowaayeen kuwa qarxiyey mase culayska booyadda ayaa qarxiyey may rumuud hadda qof kuu jeedaa rumuudka u qarxiyey nimanku meesha mama joogaan laakiin waxay sameeyeen waxay iska gelinayaan meeshii culayska booyadda qarxiyey waayahay ceelgaras maalmo ka hor ayaa qawaarijta laga xoreeyey oo waqti dheer dabcan dhibaateynayeen shacabkeeda ka waran magaalada dadkii magaalada deganaa ay dabcan bannaankaay kaga carareen magaalada markii oo qawaarijtu ay ka barakiciyeen dadkii ma soo laabteen mase weli duurkay ku maqan yihiin waa maadsan tahay walaalow dadka waxaad ogtahay nimankan cadowga waa raho kale rahun biyaan kama maarmo ayagu dadka cadowga ay ku dhex jiraan cadowgay ku dhex maadanaa dadka shacabka cadowga ku dhex maadanaa dadka shacabka ee bannaanka baadiyihiisa u baxa qaybna waa soo xaroodeen qaybtii kaleetana waa soo xarooday laakiin weli dadka intoodii bannaa waxay jiraan baadiyihii u baxeen haye magaalada ka waran hadda ciidankii unbaa ku sugan mase xildhibaanadiina waa gaareen iyo dadkii deegaanka mas-uuliyiinta ahaa maya qof kasta unbaa joogta magaalada waxaa waaye magaalada waa nabad colaado kama jirto madaxda qaranka iyo dhammaan galmudug iyo dadkii deegaanka iska laha intuu waa joogaan dhowr jeer oo hore ayaa ciidamadu laleeyahay waxa ay tageen magaalooyin waaweyn oo ay ceelgaras ka mid tahay oo dib looga soo laabtay markaan ma isleedahay waa laga laabanaa niow ilaah idinkiis waxaan rajaynaynaa saad ogtahay magaalooyinkaanu hadda ka hor magaalo laba hamiin lugahoydu kuma aysan jirin haddana waad ogtaho asbuuc kor usii dhaafaynaa marka waxaan rajaynaa qorshaha annaguna uu yahay qorshihi istraatiijiyaddan lagu bilaabana ay ahayd inaan laga bixin lana bixi doon ilaah idinkiis waxaana rajaynaynaa cadowgu hadda isagaa baaba-ayo hadda baxaayo annaga hadda meelaan u baxno oo naga dambeyda ma jirta cadowgu isagaa gabaabsiya isagaa dhammaaday ummadda soomaaliyeed iyo dadka meelaha jooga oo dhan waxaan ugu baaqaynaa inay cadowgan fursaddan ka faa'iidaystaan hadda dowladdii soomaaliya iyo sheeg waxaad ogtahay ceelgaras iyo ceelle labadaba madaxweynaha galmudug taliyihiina mas-uuliyadda wasiirka kaashaaniga
انت هسه تكتي او دتكي دي بجلن او تي دتكي خبتنا كمي لهاي الا حاليا ما حد وقت من شركة عشان انك او كسو مي هاي مركو حان رجينا مين هاد دفاق اللعبان هايو ام لا لابشو اي امو ختماعا واي هاي بارلمان كي قلم دوغات قدومي الدفاع كتهاي طبعا عيدانكو مركي عدوغا كحوريان ماشا اما مقالة maamulay u baahan tahay adeeg bulsho u baahan tahay maamulka galmudug iyo dawladda dhexe uga baahan tahay in magaaladaasi wax ay mudneyd dabcan la gaarsiiyo ama loo qabto maxuu yahay qorshaha diba maasan tahay magaalada la yiraahdo Eelgaras iyo Ceel lehle iyo deegaanada kale oo hadda cadawga laga sii xoreynayo galmudug qorshaha uga yaalana waxa waaye dadkan deegaanka ee rafaadsan ee dhibaateysan دوري تبانك سنة عدو إيستيل إنت يقفل لقارسيو قرشين هادوا أو سعلا وسيريدي هوشت كو شقال لهاي الرمية بشرة كشقال يجيرو لأنه وهولو دي هستان عان رجينا ما الماء صوص أولا إنا قارسيو داخلي أي حقه لهايين أو يقل مدوغي دوري دفر على كم حقه لهايين هوشت نوع أي سعطا يقل مدوغ لأنه ديارو حيوئي ننك اللي إلا دو إنا هوشت كشقال يا وانا يكوض شقال يا وانا وهدى قرمت كوا سعلا